بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسن داوود يلا كسور وادا برامج كذا بقالك وررك وحلق عنو كلات كذا وتان تي في يونيفرسال أنا وعبد الله أحمد رجاء يدين سو جيدنا يوم قذا بضعت كذا وادا وتان وحكم من دقن دوام دولة زام بي أي أحر حرتي سومالي بدن أو كن والوضع كاسي كواسي أو قاركود كوه يعني يحبسي ذا وضع كاسي وحنا دينا هنا ورئيسي كسابسن أرنتاسي قبيحنا دمنا وحد كذا وادا وتان مقدشة وحكم بالوضي ديوان جلين تا مشرحين تا أطر تمية kuraasta aqalka hoose ee gobolada waqooyi iyadoo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliyeena uu ka mid noqday dadkii maanta qaatay shahaadada diiwaan gelinta kulanti wanaagsan markale daawadayaal wadanka Zambia ciidamada amaanka ayaa qabqabtay Soomaali badan oo ku nool wadankaasi gaar ahaan magaalada labaad ee wadanka Zambia ee Ndolo dadka la qabtay ayaa qaar kood haystay sharciyada deganaashaha ee wadankaasi goob fagaaraha ayaa dadka la soo geeyay iyadoo qaar ka mid ah dadkaasina la sii daayay halka kuwa kalena ay wali ku jiraan xabsiyada wadankaasi dadka xiran waxay isugu jiraan rag iyo dumar intaba haddaba arrintan ayaan eegaynaa waxa qadka telefoonka ee Zambia toos ugu jira Sultan Guutaale oo ka mid ah wax garadka ee Soomaalida ee ku nool Zambia ee Sudan Guutaale oo soo dhawaynaya markii hore intaa kadib bal waxaad ino sharaxdaa sida ay wax u dhaceen waa dhawahay walaal waa mahadsan tahay waana dhawahay sida wax u dhaceen walaal waxay ahayd shalay maalintii Jimcaha ahayd oo bisha 29 ahayd ayaa operation in muddo socday oo ayaamo hore soo bilowday jiray oo intaan kan la uusan imaanin magaalada Lusaka usbuuc ka hor ayaa ka dhacay operation sidaas oo kale taa ah kan xogaa waji kale u lahayd oo Soomaalida onba si gaar ah ugu badnayd laakiin operationadu way dhici jireen operationkaas aad dhacay shalay maalintii Jimcaha magaalada Ndolo caasimadda labaad oo ka dhacay xilli salaada Jimcaha laga baxayo ayuu dhacay dadkii Soomaaliyeed si badan loo ururiyay meelo la isugu geeyay intii aan qoraxdu dhicin dadkii barmadeeda haystay onba la sii daayay walaal marka dad waxa xiran hadda adigu 110 ilaa 130 qiyaastii dad u dhaxeeya taqriiban meelahaas qiyaastu tahay ayaa hadda xiran marka sidaas wax u dhaceen markii in badan oo kamid oo barmadii haystana waa la sii daayay intaasna wali way xiran yihiin sababta dadkan loo qabqabtay maxay yihiin hadii aad isku dayday inaad ogaataan walaal marka runtii clean up-ku marmar u dhacaa mar sanad oo dhacaa mar dhowr sano kadib oo dhacaa waxyaabo dhacdaa weeye waana ka xunnahay dadkii Soomaaliyeed oo sida aan umanayn ula kulmay dhacdadan aad baan uga xunnahay haddii intaan kari karno hay'adaha dowladda in badan oo la kulannay madaxdoodu waxay noo sheegeen inay amar ku bixiyeen dadka in la sii daayo nasiib darro haddana waxay ku soo aaday xilligii dadka la sii dayn lahaa weekend-ii ku soo aaday marka sida awgee dadkii weli xabsiga iyo baaqi ku yihiin waxaan san rajaynaynaa maalinta Isniinta in la sii daayo rajaynaynaa waxay noo sheegeen in dadka madaxda ayaa u tagnaa inay ka xun yihiin wixii sharci ilaana si degdeg ah loo sii dayn doono marka dadka intaas weeyo taqriiban waxay u dhaxeeyaan 110 ilaa 130 inta ka dhaxeysa weeyo rag iyo dumar ay isugu jiraan raggaana badan marka waxaan rajaynaynaa wixii sharci haysta in la sii dayn doono aadna nooga xunnahay dadkii oo sharci haysta oo dowladdiisa inay haddana haddana wadanku sharci uu leeyahay oo inta tabarteerana waanu rafanay oo waan la kulanay dadkii madaxda ahaa waaye Sultan Guutaale waxaanu sheegeen dadka in loo sii dayn doono ayna ka xun yihiin waxay dhacay dadka hadda xiran kuwa sharciyaha haysta miyaa ku jira mise waa dad aan sharci lahayn walaalow weli dadka lama kala saarin marka kala saarka dhabta waxa la ogaanayaa qofkan wax haystan iyo qofkii wax haysta dadka Soomaalidu aqlabkoodu 99% asal ahaan sharciyay wataan qof qaxooti wata qof birmad wata qofba waxba wata marka waxaan rajaynaynaa inaysan dhici doonin dad aan sharciyo wadan sidaan ku maqlaynay dadka Soomaalida ah aqlabkooda sharciyo inay wataan laakiin dadka la dib dhigayo ay hadda hayaano dadkii qaxootiga watay weeye intooda badan isniintay si fiican oo kale ogaanayaa sababaha oo durufaha jirada waxaa ka mid ah dadku Soomaaliyeed ee dalka Zambia jooga dhacdooyin badan bay la kulmeen oo hadda safaaraddu kaleeto ee arrinkan madaxdii safaaraddu way maqan yihiin sida aad wada ogtihiin dadka Zambia ku nool waxyaabaha jamciyadaha oo dadka mideeya ma aanay laha
جاليد وكل ما لها قد أضيال ما لها قد دلنا ما لها قد علوم ما لها مركز أفضل ما وجه وقلم كروسيه أنت عربلا أفضل ما وجه وقلم كرو أرضم وجه واي سجود وح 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 قبل ياه ما تشيلان وسجود أو شيء لا أنت جري سجود على الله فقاه ما تشيلته واي يا سلطان قتالي لا أنت عندنا كرنا عم بدلنا ما كسلطان هان أرضا كتشرة واي هو ما صار نصه هلا يا حبيب دولة دنا كتبه واي سودان قتال وفضلانيس إن شاء الله وأنا كأنا وحيد عاد طبعا سفارة أي سومالي كلها لزامبيا ما لحريرتين مسؤولية سفارة أو أرنتن مكور جلسين ولا السفارة دي سفيرك ومقايا هاي قبل السفير كاية دو مقانتا هاي سفر يكون مقانتا هاي أرن كون أرن كديساه وشالي وجمعات عايوه هاي أيضا سفر يكون مقانتا هاي مركا wixii kulli la qaban karona dadka Soomaaliyeed waxaan u maleeynaa sidaan oo kale tomarar badan ay dhacday oo kiimabkan marar badan ay waxay sidaan oo kale ee 2014 waa dhacay 2019kii mid si qorsheysan si gaar ah dadka guriga loogu dhacay ayaa jiray xilliyada kale waxa jiray dad oo way arday wadanka waxbarasho u timid in intan la xiray haddana laakiin waxyaabo badan oo waxaa jiray dadka Soomaaliyeed ayaga dhibaatay dhexdooda ahay kan waa ka madax bannaan yahay waxa iska dhacay waddanka dawladdu iyadu si bareer ah ula timid oo ahaayo kaliin abaa dadka hawsheeda qabsanaysay way Sultan Gutaal hawsheedana anagu kulli xamiisada iyo qasiisa waa kala hadalay inay kuun yihiin dadka soo beelayaana way ma sheegay kanuna dadka waxay gaaray marka intaas weeyo aad buu maatiin halkaas waxa Sultan Gutaal oo kamid wax garadka Soomaalida ee ku nool waddanka Zambia oo iga warramayay Soomaali badan oo lagu xiray waddankaasi kuwaasi oo qarkood ku jira xabsiyada waddanka Zambia. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay diiwaangelinta ergada ee dooranaysa kuraasta aqalka hoose ee gobolada Waqooyi iyo musharaxiinta u tartamaya qaarkood. Laba kursi ayaana doorashooda la soo hormariyay iyadoo mid ka mid uu ku tartami doono ra-iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ugu dhisa maanta qaatay shahaadada diiwaan gelinta. Waxa ay noqon doontaa doorashada aqalka hoose ee gobolada Waqooyi tii ugu horreysay marka la eego doorashooyinka golaha shacabka ee la filayo inay ka bilowdaan guud ahaan deegaanada maamul goboleedyada ee dalka. Haddaba waxaan arrintan wax ka weydiinayaa Baashe Maxamed Muuse oo kamid ah aqoonyahanada Soomaalida ee Soomaaliland ka soo jeeda isla markaana ku sugan caasimadda. Baashe, ku soo dhawaynaa marka hore, intaa kadib doorashadan aqalka hoose ee Soomaaliland maxay kaga duwan yihiin kuwa maamul goboleeda dalkaas leedahay? Runtii aniga ra'yigayga waxay kaga duwan yihiin maamul goboleedyada kale iyada oo markaa wakiilada aqalka hoose ama golaha shacabka ee reer Soomaaliland ee la dooranaya marka ugu horreysa ay yihiin kuwo deegaanadooda asalka ahaa aan joogin oo deegaanadii ay matalayeen runtii aan ka mid ahayn. Taas markaa waxay noqonaysaa mid ka duwaysa duruufaha markaa ku xeeran inay yihiin duruufo kale, duruufo adag baa dhici kara, waxyaalo kale badan baa dhici kara. Haddana runtii waxaan arkaa in ay si habsamiya doorashooyin ku socdaan oo u jawi doorasho ay galeen xildhibaanada golaha shacabka ee reer Soomaaliland. Marka runtii guud ahaan dalka oo dhan waa isku mid, haddana waxaan u arkaa in iyagoo markaa deegaankoodii joogin, haddana matalaya dadan halkan joogin, ay tahay runtii kala duwanaanshaha la arki karo ee ugu weyn ee ka duwan gobollada kale. Way meelaha qaar walaac ayaa dadku qabaan hufnaanta doorashooyinka aqalka hoose iyo sida ay noqon doonaan. Markaad eegto Soomaaliland kuraasteeda oo caasimadii doorashadu ay ka dhacayaan, misleeda mararka qaar way ka nugul yihiin kuwa kale ee maamul goboleedyada dalka? Runtii nuglaan badan oo aan imika oran karo aad bay uga nugul yihiin ma jiraan. Haddana runtii marka kuraastan oo kale imika la dooranayo, waxaan arkaa in ay had iyo jeer dadka ku tartamaya ay yihiin dadkii hore u fadhiyay muddada dheer fadhiyay iyo dad muddo maaragtay imika diyaara oo imika maaragtay murashaxiinta cusub. Marka runtii waa laga yaabaa in markaa kala duwanaanshahaasi uu noqon karo mid kala duwan oo ay maaragtay kala ra'yi doonaanshadu doorashadu ay taas
qodob kamid noqon doonto haddana runtii dhinaca nuglaanta dee runtii waxa weeye ma arko nuglaan badan aad iyo aad bay runtii si fiican bay socotaa haddaad arto dhinaca nabadgelyada waa la sugay dhinacii nabadgelyada diiwaangelin si habsamiyo socotaa guddiga doorashooyinka shaqadooda bay wataan markaa runtii waxaaban arkaa in ay doorashooyinka somalilan hormuud u noqon karaan gobollada iyo degmooyinka kale sidii somalilan ay 26-kii juunba xorriyaddii soomaaliya u keentay tanna inay bilowgani wacnaan doono ayaan rajaynaya dhowr iyo konta kursi ayaa yaalla caasimada oo kuraasta gobollada waqooyi ah markaad eegto walwalka dadku ay ka qabaan dhinacyada siyaasadda ee dalka miyaad is leedahay way ka badbaadi karaan in la farageliyo oo doorashooyinkaasi kuraasta qaar aanay u dhicin si hufnaan runtii mar walba de dhinaca wacanba wax laga eega marka aynu nahay the nation doorashana dhacayso nidaamka iyo systemka jira marka ugu horreysa waynu ku kalsoonaanaa ilaahay waynu ku kalsoonaanaa systemka jira iyo nidaamkana ku kalsoonaanaa markaa runtii lagama hor dhici karo oo lama odhan karo khaladaad ayaa dhici kara laakiin waxaan odhan lahaa dee dadaal badan oo gacmaha laysaysto oo hawsha la wada fulinayo oo dhinacii maaragtay hadday tahay dhinaca amniga hadday tahay dhinacyadii kale guddiga doorashada iyo qaabkii doorashada u dhacaysay waxaan u malaynaya waxay u baahan tahay taxadar badan wada jir isku kalsooni iyo in isku aragti laga noqdo waay kuraasta aqalka sare dad saameyn ku leh siyaasada dalka oo aada loo yaqaan ayaa ku soo baxay marka dhinaca somaliland aan ka hadleyno mis leedahay tan aqalka hoose dad sidaasoo kale oo miisaan ku leh koonfurta iyo waqooyigaba ayaa ka soo bixi kara haa insha allah runtii aad iyo aad baan ugu rajo weynahay waayo runtii dad aada mug iyo miisaan ku leh soomaaliya oo dhan jamhuuriyadda soomaaliya oo dhan ayaa ka soo baxay aqalkii sare 12 qofba markaad runtii saa isha u mariso dee brofesoraa ku jira dad mutacalimiina ku jira dad khubaraa ku jira dad culimaa ku jira marka runtii dadka miisaanka iyo muggaalihi waxaan u malaynayaa in golaha shacabkuna uu sidaasoo kale noqon doono oo uu saansaankeeda aan iminka arkayo haa runtii waxaan u malaynaya inay isku dhawaan doonaan ugu dambeyntii arrinta amidnimada oo ah su-aasha ugu weynee taagani waxaad moodaa inaanay wax tallaabooyin waaweyn aan laga qaadin markastaana dhinacyadii ka soo jeeda gobollada waqooyi ay qeyb ka yihiin dowladnimada dalka oo doorashooyinka ay qeyb ka yihiin kuraastooda ay qaataan saamigooda la siiyo suuragal mata aad is leedahay in xubnahan baarlamaanka kawitanaad ka mid noqon doona ee labada aqal ee somalilan in ay gacan ka geystaan isu soo dhawaasho iyo sidii midnimadii mar kale loo soo celin lahaa ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa in ay taasi xaqiiqo iyo dhab labadaba noqoto waad og tahay dalkan soomaaliya runtii wuxuu soo maray dagaal sokeeyey oo ba-an dowladnimada waxaa laga soo qaaday meel aada iyo aada u fog ilaa xilliga carta ilaa yoomina haada maantan aynu joogno runtii markaa waxaan arkaa oo ugu muhiimsan bal marka ugu horreysa isu soo dhawaanshada horta dadkan ku soo baxaya golaha shacbiga iyo aqalka saraba baarlamaanka soomaaliya inay noqdaan dad mugiyo miisaan leh waanay noqonayaan insha allah waxaan hubaa aan rajaynayaa insha allah in ay ka qayb qaadan doonaan isu soo dhawaanshada soomaaliya iyo somalilan oo aanay ku ekaan inuu wada hadal balse ayn ficiliyan u bedeli doonaan midnimaduna sidaa ay ku iman karto insha allah aada buu mahadsan kaasi wuxuu ahaa baashe maxamed muuse oo ka mid ah aqoonyahanada soomaalida ee ka soo jeeda somalilan barnaamijka dabagalka ayuu igala qaybgeliyay qodobkaasi ugu dambeeyey barnaamijkeenni caawa tan iyo kulanti dambe sidaasiyo nabadgelyo